وعن ونكسن داوديال مركز ونغا داوانيسان كسو دوادا وريسي عن ليا شاي بروفيسر عبدي إسماعيل سمتر أو كمد سنترادا سوماليا وحنجع اللهي إن مركة وريح عادل سو دويسان بروفيسر عبدي إسماعيل سمتر سو دو مركة وريح داقواد مهد سن تايوان اندو هاي داتكونا ويسلامي هين ما أنت معلن نما وما هاد ليا وحانو هاد ليا نين دولد بارلمان كيغا كمدا وياي سنتر عبدي مرلا بدان كوكوسو دوين يتلفيش كنو فرسل مركة حيغا horantii bishan January sanadkan 2024 heshiis afgarad ah ayaa waxa saxiixday madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo waliba raysaraha Ethiopia Abiy Ahmed muxuu yahay macnaha dhabta ah ee heshiiskaas walaal lama ooga waxa ku qoran oo wali looma soo bandhigin dadka Soomaaliyeed ee ama jamhuuriyadii ku nool ama gobolka ku nool midnaba looma soo bandhigin laakiin sa wararka soo baxaya waxay sheegayaan إثيوبيا دم عيغو ها إنا إيادو دكت هايلاد هاي هشو بد هايلاد هاي هشو إن أمورها عين كاسا لو سحي حي لكيسي حتى قولياش الدولد نمد حرقيسة كجيرا قدو دل ما سو خردقين لكيسة هي ملد وحويا يعني إنا بد يشان رئيس الوزارة هنا سياسو كدو واجي ولا أن برحسر عبدي إثيوبيا وحا إشيكتاي إنا تهي dal baaxad weyn leh isla markaana ay ku nool yihiin dad aad u fara badan isla markaana aysan suuragal ahayn inay badlaan ahaato arintaas ma tahay sabab maangal ah maxaase kamid ah sababaha kale ee damaca riixaya walaal waxa weeye wadanka qura ee aan badlahayn ma aha Ethiopia ama Afrika noqoto ama Asia ha noqoto ama Latin America noqoto ama Europe ha noqoto wadamo fara badan ayaan badlahayn marka hadana ceegu ma aha arintaas hadana ceegu waxa weeyaan muddo dheer oo imi ka qarni ilaa 120 sanadood ayay Ethiopia ku hameenaysay inay dhulka Soomaalida iyadu leedahay hadii qaybtan ay qaadatana waxa ballana inay qaybaha kalena ku darsan doonto marka hadana weyn oo hunguri weyn oo ina ogoleyn badad Soomaaliyeed oo madax banaan oo ka madax banaan iyada inay jiraan taas weeyaan ta meesha socota ee ma aha wax kale walaal laakiin toobi waxay leedahay badda waa kireysanayna marna waxay leedahay dikad ayaa ka dhisanayna ma jira wadan afrikaan ah oo wadan kale ku leh dikado waxa weeyaan ma jira wadan afrikaan oo wadan kale ku leh dikado ama adduunkaba waxa jira kumbaniye adduunka ka shaqeysta oo dikadaha maamula kuwaasina waxay u maamulaan dawladda wadan kale hadiisa arintan had sii horraacdid ورا أي لغة هذا أمورها الصومالية ده هي أمورها إثيوبيا وحويا رئيس الوزراء إثيوبيا وحيابه كل واقع يريد قارة هي جا أباهن ووحان عقلك كلي كرين ووح عرورة اللغة شيء كي واي أما elementary school geography وحلا ده هو مركزات كصومالية الجمهورية ده كنول أما كنول إثيوبيا أما جيبوتي كنول أما كينيا كنول وادل كي صومالية ده وحلا جا هذا يا أرنت أنا وحويا هدي ما أنت لجا قاتو وحرن نقون دونتا قبياجي ويناي تيم عدا ابتقي ها عبد الله السلطان تيم عدا الرين وكم ما هي أوجري مر حد دانت همون نلاش وا مو يد بده مالين تلا أوجادو وحين نقون دونتا مالين لقفر بحو مر كادت الصومالي دين الرين تاك فوجي نادن أي ونعكسن إثيوبيا ما غورا ماش غورا عدون كلا هين بد لكن سهران والله مري كرا ولا إن وحن شكي كجرين إن إثيوبيا أي لذا هاي مراكب دجال أو لغو تلا إن بدل لغو اسم عالو waxaan ognahay in isan bad lahayn arintaasi shaki inta la eeg ayaa buur kartaa waxa weeye shaki ma balaha oo waxa weeye waxay waxaan u sameysatay ninkana mudooyin fara badan ayuu arintan ka hadlayay hortiina kuwii ka horeeyay ayaa ka hadlay malas baa ka hadlay waxa ka hadlay mililik baa ka hadlay mangusta ka hadlay mar waxa la lahaa casabay qaadanayaan laakiinse markaad arintan dib ugu fiirsatid waxa weeyaan uu leeyahay madaxweynaha wasaaruhu dhaqaalaha iyaga hoos u dhacay iyo waxa uu ka hadlayo waxaan ognahay waxa weeyaan markii ay xukumi jireen Eritrea ay laba dekadood haysteen Masawac iyo Casab haysteen dhaqaalaha iyo koritaankoodu wuxuu ahaa laba ama hal sanadkii boqolkiiba markii Asmara ay ka xorowday Eritrea ka xorowday ay Djibouti ku hadhay dhaqaalahooda koritaankoodu wuxuu noqday boqolkiiba 5 boqolkiiba 7 marmar bay boqolkiiba 8 gaaraysay marka waxa weeyaan adduunyada kale ee Botswana kale ay ka lamid tahay ee koraya dhaqaalahoodu koraya way noqon kartaa Ethiopia iyo koon dad kale dhulkoogii boobin walaal marka waxa weeyaan arintaa hadii laga foojignaan waayo Ethiopia iyo Soomaaliya dadka Soomaaliyeed iyo dadka Oromada ayaa la isku diraya oo waligood ba ahaan jiray walaalo
ولی گود بنا کسوه هر جای دی کوی حکومت جری ایتالیا این لبده بدونی این این لبده دو بسکودی این دولیستان یا حکومان هدی آرنت هسای دعدنه ایتالیا نخال خال بکنی دونتا سومالین هدال کیک بر دافولا و حکم دهید وفدگی مدحونه ها کمبالا شرر و وین یهال کسی کدای مجرن وح گلاه علا تابن کره شعب کسومالیت علو دای کرتو walaal waxa weeye tiimkii halka tagay madaxweynuhu hoggaaminayay si wanaagsan ayay u wada shaqeeyeen ee laba shir ayaa meesha ka dhacay shir wuxuu ahaa kan la oran jiray qolinkii adduunyada saddexaad la oran jiray ama dadka dhexdhexaadka dawladaha dhexdhexaadka la oran jiray non aligned movement of ingiriiska lagu yiraahdaa midna wuxuu ahaa mid iigaada oo arintan Soomaalida iyo Itoobiya maanta soo kala dhex taagan darteed loo qabtay marka hadaan labada kala qaado waxaad moodaysay 120 jarjar dowladood ayaa taa hore yimiday waxaan oran karaa dowlad qura oo Itoobiya ku qancisay inay jidkay marasay Soomaaliya dhulka ay ku qaadanayso ka ogolaaday ma jiro mid walbana ba qaraar ku soo saaray waxa weeyaan in la ixtiraamo dowladnimada iyo dhulka midnimadeysa iyo dowlada Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhanba marka taasi waxa weeyaan guul Soomaali u soo hoyatay laakiin soo baahan in la sii fajaaso oo la sii wado weeyaan talabaadna waxa weeyaan arinta iigaad ee la isugu yeeray in arintan laga xajoodo Itoobiya ay ku dhawaaqday ee Soomaaliya way qasa taana waxaan ku guuleysanay hadaan nahay tiimkii kale la shaqeynayay madaxweynaha in Itoobiya lagu yiri oo qaraar soo wada saareen oo Mareykanka xataa soo fariisteen oo yiraahdeen lama taaban karo dhulka Soomaalida ee jamhuuriyadii dhalatay 1906kii July 1 dhalatay lama taaban karo labada meeloodba guul darro weyn ayaa Soomaali uga soo guul darro weyn ayaa ku dhacday Itoobiya guul weyn baana u soo hoyatay Soomaali sidaan ka warqabno igad waxa in muddo ah saameyn ku lahaa dawladda Itoobiya kuna adeegan jirtay laakiin ifafaala kale ayaa soo baxaysa arintaasi maxaa iska bedelay asladahay laba arrimood ayaa taa u sababa inkastoo wali ninka gudoomiyaha oo ah maamulka iigaad uu yahay nin Itoobiyaana ku xigeenkiisuna nin Soomaaliya uu yahay hadda arrinta ugu weyn waxa weeyaan odayga Museveni ee martida loo ahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne Ruto madaxweyne Salva Kiir intooduba ay yimaadeen waxay taabatay meel aan la taaban karin ayay Itoobiya taabatay waxyaabihii hore fududay ku oran jirtay waa inaanu ka qayb galnaa ciidamada Soomaaliya jooga mid gaarab ay ahayd laakiin markay tiri dhul Soomaaliyeed baanu rabnaa intooduba way ka soo horjeesteen marka waxaad moodaysaa arintay ku dhaqaaqeen ayay dhammaantood madaxdaasi dareemeen inay tahay mid iyakana ku waran ku noqon doonto waran hadday arintaa ogolaadaan taana ayaa keentay arintan inay iigaa tiri ma soconayso walaal markii arintan ay soo baxday professor Cabdi Ismaaciil Samatar waxaad moodaa in bulshada Soomaaliyeed meel kasto adduunka ay ka joogaan ay indhaha fureen isla markaana ay ka soo horjeesteen damaca Itoobiya ay ku doonayso badda Soomaaliya maxaa la gudboon as leedahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool daafaha adduunka walaal shacabka Soomaaliyeed jamhuuriyadda ku nool iyo shacabka Soomaaliyeed Afrikadan bari ku nool iyo shacabka Soomaaliyeed adduunka meel walba ka jooga waxa muhiima inay fahmaan haddii arintan ay ka gilgili waayaan oo ismideobi waayaan oo isabaabuli waayaan waa arintaa timcada oo ka dhawaaqay han sheegay hore u sheegayaan lahaa mar haddana hamoon nolosha waa mooyi dabadeed maalin aan waxba laga qaban karin ayay soo toosi doonaan marka dadka Soomaaliyeed waxa loo gudboon gaar ahaan culimada gaar ahaan dhalinyarta dhalinyartu boqolkiiba waa 70% dadka Soomaalida ah waana dhulkoogii waxaan lagu gorgortamayaa ee la doonayaa in la boobo inay is-abaabulaan intana balaayadu iman oo laga hortago meel kastoo la joogana in lagu midoobo arrintani waayo waxa weeyaan dhul haddii laga qaato ma soo noqdo waxay sheegaysaa xidhiirkan warqadan Itoobiya iyo Muuse Biixi ay kala saxeexdeen in loogu bedeli doono qayb ka mid ah boqolkiiba maybe 5-7 loogu bedeli doono qayb ay ku yeeshaan Ethiopian Airlines Ethiopian Airlines berri bay qalimi doontaa waa tii COVID-ki waynu ogeen diyaaradahoo dhan ay ka cigaareen marka carro iyo dhul iyo hawo iyo bad wax lagu bedeshaa ma jirto walaal dadka markaa culimadu waa inay horgalaan suurtu meel walba waa inay ka yeedhaa abaabulku waa inuu imika bilaabmaa inuu berri bilaabmin haddii kale mooyi dabadeed ayay noqon doontaa walaal dowladda Soomaaliyeed maxaa la gudboon dowladda Soomaaliyeed waxa la gudboon inay dadkeega abaabusho
midnimada ka shaqeyso walaaltinimada ka shaqeyso dad farsamada la haykeento oo adduunyada uga dooda si adduunyada ay u dhacsiiso mar hadii imika baynu ku guuleysay wadamadii dhaxdhaxaadka inay Itoobiya ka soo horjeesteen oo inuu ku guuleysanay in iigaad haytidi arintani ma socon karto waa in la sii wada oo dadaalkaasi la sii wada oo heer caalami ah dad farsamada loo keenaa si arintaasi hayna dib inoogu soo guran ayaa la gudboon dawladda Soomaalida laakiinse waxa ugu weyn la gudboon dadka Soomaalida ama dawladda Soomaalida waxa weyn dadku inay midoobaan hadii dadka arbaca wan nisf iyo wax lamida lagu kala qaybiyo Itoobiya qurb qurb ayay noo qaadan doontaa dadka walaalaha ah ee aad sheegayso in la mideeyo een waxa kamid ah Muuse Biix Cabdi oo isagu ah madaxweynaha Soomaaliland oo isaguna si kale u fikiraya oo ah shakhsiga saxiixay heshiiskan is afgaradka ah ee damaca Itoobiya isagana maxaa la gudboon waxa la gudboon Muuse aakhirana way jirtaa ilaahayna wuxuu yiri dadkaaga adoo madaxaadaad u khayaantid cadaabaha ugu weyn ayaa lagu gelin doonaa marka hadduu Muuse khaldamo bin aadam weeyana waan wada khaldami karnaa marka inuu ka waantoobo taa uu dadkii ku soo noqdo dadkii gobolka deganaa dadkii Soomaalida ahaa inuu dib ugu soo noqdo oo yiraahaa waan khaldamay raalli halayga ahaado laakiinse waxaynu u baahanahay inaynu dhaqaalaha waqooyi iyo dhaqaalaha jamhuuriyadda oo dhanba kicinaa sidee baan u kicinaa taasaa la midow la quman inuu sameeyo hadduu samayn waayo tii ilaahayna xisaabteediyo taalla ummadda Soomaaliyeedna waxa u yaalla inay Muuse iska qabtaan oy xoreeyaan dhulkooga si aan Itoobiyaan dambe u soo gelin walaal waaye gabagabadii waraysigana ayaa maraynaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar baarlamaanka Soomaaliya wuxuu meel mariyey habraaca dastuurka Soomaaliya lagu dhameystirayo maalintaasna ad goobjoog ayaa ahayd wararka qaarna waxay sheegayaan in xildhibaanada qaar ay isku gacan qaadeen maxaa soo celcelinayaa gacan qaadka xildhibaanada Soomaaliya adiguse maxaa arkaysay walaal meesha horta kursiga ugu dambeeyay ayaan fadhiyay qolooyinkiina wariyayaashunba iga dambeeyay albaabka garabkiisaan fadhiyay waxaan arkay fawda ayaan arkay maamul xumo ayaan arkay madax la'aan ayaan arkay markii ugu dambeysana markii la isla kacay feer la isku bilaabay ayaan meesha ka soo baxay marka waxaan doonayaa dadka Soomaalida inaan u sheego in guddoonkii labada guri ay ku saaqideen inay maamulaan oo si xariira oo xurriyad leh oo qarannimo ka muuqato inay labada guri u maamulaan inay ku saaqideen oo ina kartidoodii lahayn ayaan horta dadka u sheegayaa labada guriba weeyaan tan labaad waxaan u sheegayaa haddii habraac hataa habraacii la lahaa waa loo codaynayaa lama keenin waxa la keenay markii lagu kala dareeray meesha ayaa whatsappka la noogu soo diray markaa mabuu oolin waxaana in laga dooday ahayd oo dabadeedna la codeeyo ciddii badana sahabadatee marka haddii habraac sidaa loo xadayo maamulkii guddoonka ee labada aqalna sidaahay u khayaamaynayaan ummadda waxaan u sheegayaa waxa ka soo baxa inayna Soomaali ku heshiin doonin Soomaalina way taqaanaa sida loo heshiiyo haddaan tilmaamina siiyo xariirta Soomaalidu hay ahaan jirtay xorriyadda la haystay ixtiraamka iyo iimaanka jiray wuxuu ahaa markii lixdankii intaan la isku iman labada gobol isku iman tii Ingiriisku xukumayay tii Talyaanigu xukumayay waxaa halkan jamhuuriyadda koonfurteeda lagu sii sameeyay oo iyadoo weli isticmaalku haysto distoorkii ugu horreeyay Soomaali codayso markii intaan gobonimada la qaadan Maxamed Ibraahim Igaal Allah uu naxariistay madaxdii markaa waqooyi ama British Somaliland la oran jiray iyo wafdi wata ayaa halkan yimiday awalkii 1960-kii Aadan Cabdalli iyo dadkii markaa koonfurta madaxda ka intay distoorkii qabyada ahaa u dhiibeen ayay yidhaahdeen Hargeysa geeya dadka la wadaaga wax allaaliya waxaad ka bedelaysaana ka soo bedela aaminaad iyo iimaanku kaasu ahaa taas weeyaan tii keentay labada gobol inay midoobaan oo walaaltinimo ku midoobaan daa'imiyana marka laba qodob ayay waqooyigu ka soo bedeleen labadii qodobna iyadoon su-aal laga keenin ayaa lagu daray waddaninimada walaaltinimada daacadda u naxa dadkaagu waa taas weeyaan marka in dibtaa loogu noqdo laakiinse u malayn maayo guddoonka labada aqal inay garaadka caynkaas iyo farsamadaasi iyo iimaanka leeyihiin laakiinse jidku wuu cad yahay haddii la doonayo Soomaali distoor ay ku kalsoon tahay inay timo la helo waxa weeyaan horta marka ugu horreysa waa in daacad laga ahaadaa marka ugu horreysa waa in dadka loo hoggaansamaa waxa dantoodu tahay taa haddii la helana waynu iska iman sida maalintii dhaweyd haddii la sameeyana waan sii kala fogaan doonaa ilaahayna taa inama bado
marka magdoonka baarlamaanka labada aqal ayaa qaladka iska leh mise xilibanada fodada kiciyay ee gacan qaadka qaaday ayaa eed la saaraya waxa weeyaan way jiraan qaar baarlamaanka nagu jiro fowdo iska jecel laba kuwi iska soo horjeeday labadooduba waxaan arkay aroornimadii markan meesha tagay qolooyin waxan hoosta ka wata oo siday u milqsanayaan hanad malaynayn qaar ka soo horjeedo oo haysta in iyaga la dhacayna way jiraan laakiinse hadduu gudoonku iimaankii islaamnimo iyo soomaalinimo hadduu leeyahay oo ilaahay ka baqanayaan oy farsamo leeyihiin farsamadaasina ha loogu adeegayo qaranka iyo dadka soomaaliyeed waxaan boqolkiiba boqol hubaa inayna fowdadaasi timaadeen laakiinse iyaka ayaa aabba iyo hooyo u ah fowdada iyo karti darada baarlamaanka maanta haysata walaal waa taa dawadayaalkaasi waxa uu ahaa senator professor cabdi ismaaciil samatar oo wareysi siiyey telefishinka universal waxaana wareysigan qaaday anigoo deeq darajo ah intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmeyno waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.